waa safar uu ra'iisul wasaaruhu ku sii adkeynayo xiriirka soo jireenka ee labada dal. Soomaaliya iyo Sacuudigu waxay ku wada jiraan ururka dalalka muslimka iyo sidoo kale jaamacadda carabta. Sacuudigu waa dal u muhiima dhaqaalaha Soomaaliya, waa dalka ugu badan ee dhoofsada xoolaha dalkeenna. 3.54 milyan oo neef ayuu Sacuudigu ka dhoofsan jiray Soomaaliya. In ka badan 500 milyan oo dollar ayaa Soomaaliya uga soo laaban jirtay. Sidoo kale waxaa jirta jaaliyad ballaaran oo Soomaaliyeed oo ku nool dalka Sacuudiga. Boqortooyada waxaa nagala dhexeeya iskaashi dhanka ammaanka iyo dhaqaalahaba. Dib u xoojinta xiriirka dalkan walaalahanahay ee boqortooyada ayaa gobolka ku sii kordhaya, xidhiidh xoog leh oo wax ka beddelaysa siyaasadda mandaqada. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo daba jooga kulan uu hore madaxweynaha jamhuuriyadda ula yeeshay madaxda boqortooyada ayaa la kulmay dhaxal-sugaha dalka boqortooyada ee Sacuudi Carabiya, Maxamed bin Salmaan, si loo dardargeliyo heshiisa ay labada dowladood hore u gaareen. Kulanka taariikhiga ee ra'iisul wasaare Khayr iyo Boqor Salmaan ayaa lagu gorfeeyey xiriirka taariikhiga ee labada dal, mabaadiida mideeya iyo howlaha istaraatiijiga ah. Soomaaliya waxay dib ula soo laabanaysaa heybaddii ay dunida ku lahayd. Waxa ay dib u soo celisay xiriirkeedii ay la lahayd dalalka caalamka